howlgalka ururka midowda yurub ayaa soo saaray digniin cusub oo ku saabsan lacagta madax furashada ee la siinayo kooxa burcadbadeeda soomaalida maadaama ay dhiiro gelineyso afduubka maraakiibta ganacsiga ee isticmaalaya badweynta indiya iyo tan gacanka cadmeed war qoraal oo ka soo baxay howlgalka atlanta ee midooda yurub ayaa lagu sheegay in markaasi ay ka si digayso go-aan kasta oo lacag madax furashaa lagu siinayo kooxaha burcadbadeeda marka ay markab afduubtaan waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay shirkad laga leeyahay dalka bangaldesh ay bixisay shan milyan oo dollarka mareykanka oo madax furasho ahayd oo lagu sii daayay markab lagu magacaabo mvy cabdulahi iyo shaqaalihii la socday oo saddex iy labaatan gaarayay maraakiibta ku safarta xeebaha dalka soomaaliya ayaa loogu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeraada iyadoo la eegayo khatarta kooxaha burcadbadeeda ay ku hayaan maraakiibta howlgalka atlanta ayaa si ay la sheegay in markaasi uu bilaabay howlgallo gaar ah oo ka dhanac burcadbadeeda iyadoo ay kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada qaar bishii lasoo dhaafay ciidamada komaandoska dalkaasi indiya ayaa soo furtay markab weyn oo laga leeyahay wadankaasi oo in viirweyn lagu magacaabo kaas oo ku shareecanaya calanka dalka maalta waxaana ciidamada indiya ay nolosha ku qabteen soddon iyo shan burcadbadeed soomaaliy a kuwaasi oo la geeyey so magaalada mumbai oo lagu maxkamadeynayo kiisaska burcadbadeeda iyo aftuubka maraakiibta ayaa soo kordhayay bilooyinkii lasoo dhaafay waxaana loo sababeeyey in xaaladda ka jirta badda cas ee weerarada ay, ay ku qaadayaan xoutiyiinta maraakiibta ajanebiga inay keentay inay fursad u noqdaan kooxaha burcadbadeeda iyana inay afduubtaan maraakiibta usoo wiecda dhinaca gacanka cadmeed iyo biyaha dalka soomaaliya dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa dhowaan la gashay dowladda turkiga toban sano heshiis ku kacaya oo ay turkigu ku ilaalinayaan xeebaha dalka soomaaliya oo muddo soddon sanoa ay ahaayeen kuwo lagu soo qubo qashinka iyo haraadiga warshadaha caalamka iyo kuwo markaasi ay ka dhacaan jiriif ama kalluumeysi sharci darraa oo ay sameynayeen doomo iyo maraakiib waaweyn oo dalalka shisheeye ay leeyihiin habka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada